madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta magaalada Kismaayo dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar shaqo oo muddo dhowr cisho ah qaaday oo uga maqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweyne Axmed Madobe ayaa markii ay diyaaradii siday ay ka soo cagadhigatay gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaas si diirran ugu soo dhaweeyay labadiisa ku xigeen xubnaha labada gal iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee Jubbaland. Soo dhaweyn iyo ismarxabeyn kadib ayaa mudane Axmed Madobe loo gudbiyay qaybta hoolka VIP-da. Intaa kadib ayaa madaxweynaha waxaa loo gudbiyay gudaha magaalada Kismaayo isagoona shacabweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland salaan sare la dhexmaray halka loo yaqaan fagaaraha wadada Olombiga ah. Isagoona ugu dambeyntii loo gudbiyay aqalka martida waxaana uu shir jireed uu ku qabtay aqalka martida isagoona ka hadlay arrimo badan oo muhiim ah. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: waxaan jiray safar kooban oo aan ku gaaray waddankan deriska nahay Kenya, iyadoo intii aan joogay aan kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid a beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed ee degan halkaas oo ay ka mid ahaan odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo dhallinyarada. Guud ahaanna aada moodaysay dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan dareenkoodu inuu isku mid yahay, ayna yihiin dad higsanaya oo had iyo jeer ka hadlaya Soomaaliya horumar inay gaadho, amni in la helo, iyo inay hore u socoto. Waxaan is leeyahay waxay ahaayeen kulamo kulligood taariikhi ahaa, faa'iido badan iyo guulna lahaa. Waxaa baryahan aada uga shidan oo la iska weydiiyaa Jubbaland arrinta doorashooyinka oo ah waxaa la yidhaha xadiisu shuunu saaca. Doorashooyinka Jubbaland ama doorashada Jubbaland aan idhaahdo waxay ku dhacaysaa sidii la qorsheeyey iyo muddadii loo qorsheeyey, iyadoo habraaca iyo jadwalka doorashadu ay u taallo guddiga doorashooyinka, iyaguna ay mas-uul ka yihiin wixii la qabanayo iyo siday wax u soconayaan iyo marxaladaha kala duwan iyo habraaca iyo sida yeelanayso ay guddidu iyagu leeyihiin. In shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ka shaqeeyaan xasiloonida Jubbaland oo ah midda maanta taariikhda u ah ama dadku ay wada arkaan, midnimada Jubbaland inay tahay mid muqadasa, una taalo Jubbaland dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba in la xoreeyo deegaanada ka maqan Jubbaland ee gacanta cadowgooda ku jira, taasoo kulligood marar badanna laga hadlay. Reer Jubbaland ay yihiin cidda ugu horreysa diyaar iyagoo doonaya inay qaataan roolka ugu weyn ay ku leeyihiin. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda wuxuu xaq u leeyahay inuu israxo. Doorashada Jubbaland ma aha mid dad gaara u kooban, cid ku xadidan. Waa mid qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu israxo, isharici karayo, wax dooran karo, la dooran karo, laga bilaabo baarlamaanka ilaa madaxweynaha. Waase in uu ilaaliyo qof waliba nidaamka dowladnimo, amniga iyo xasiloonida ka jira gobolka. Maxamed Geele Xasan, wararka telefishinka caalamiga Star, magaalada Kismaayo.